قدوميها قبل كسناق أحمد عبد الموسى أو ورباهنت كلها اللي حفيز كيس مجال هذا عرقابون أيها هالكاسي كشيء جاي سدى أيو قيبيان دق دي بيدامس كلوجو تلاج لي أجد ذهير قرن أي قبل كوجو تلاج شيء أقدوميها هرو لوجو ورتشي إحنا شوقنا حفيز كي قبل كا وحن تعالى هينا كلمة أمريو قدهان بالشدة قبل سناق قارهانا ما ملذة دقموي كعرقابو degmada calaafween iyo degmada garacadag aan sida ka warqabtaan waxa deeq taakulaynta abaaraha heer qaran inaga soo gaadhay qadar lacageed oo dhan $176,000 qadarka lacagta ah oo loo qorsheeyay in loogu sameeyo biyadaamis dadka ay abaaruhu saameeyeen anagoo ugu mahadnaqayna cid walba gacan ka geysatay sidoo kale mahad gaar ah ku siinayna dawladda Soomaaliland inay u abaabulan tahay inay ku talagal ka yeelatay arrimaha abaaraha ee dadkeeda ku iman doona qorshahana lagu sii daray miisaaniyadda heer qaran iyo wixii muxsiniin bixiyeen ee gaar ah ee lagu darayba ilaa maantana hay'ada caalamiga ah oo wax buuran oo la sheego soo kordhiyaan jirin laakiin muhiimaddu tahay inay wixii jamhuuriyadda Soomaaliland ay ugu talagashay dadkeeda ay weli u wado waxaad naga soo gaaray deeq ahaan 167,000 gobolka Baran oo degmada Dhahar iyo Baran ah iyada waxoodi gaar baa lagu reebay saddexda degmada anaguna gobol ahaan aan u sii qaybinay laba kelmadood baan rabaa inaan u sheego gudida abaaraha ee heer degmo anagoo gudoomiye ka gudida abaaraha ee heer gobol saddexda degmo xubin ka mid ah gudida abaaraha ee heer degmo iyo gudoomiyaha degmada waxa looga baahan yahay marka uu ogaado cadadka lacageed ee uu haysto inuu qorshe u soo sameysto qorshahaasoo ku fadhiya inta booyadood ee lacag ahaanta uu isticmaalayo lacagta inta booyadood uu isticmaalayo iyo week balankeedii time keedii leh specification kaas uu soo gudbinayaa time week balankaas aanu anaguna ku siinaynaa lacagta week balanka lagu siiyana gudida heer gobol waxay dabagal iyo hubin iyo maxaan ku raahdaa inay wixii ay soo qorteen si sax ah u bixeen intaba ay ku dabagalaysa gudiyada abaaraha ee heer degmo iyagaana u xaq leh inay maxaan ku raahdaa hubiyaan oo dabagalaan oo awood ahaan u leh oo aan heer gobolna awood ahaan u siinay gudida abaaraha heer gobol oo ka kooban laba isuduwe oo isuduwaha wasaaradda biyaha iyo isuduwaha qorsheynta iyo saddex ka tirsan culimaadiinka gobolka iyo anigoo chairman ah lixda xubnood baa ku ah dabagal qorshayaasha ay soo sameystaan sidoo kale degmana lacagta ma siin doono ilaa ay qorshaheeda ka keento inta lacagta sidana wax ugu qabsanaya ah ama sidana biyaha ugu buuxinaya ah sidaa awdeed waxaan jecelahay inaan halkan ka xuso cadadka lacageed ee aanu kala qaybinay wixii na soo gaaray markaan ku horeysiiyo degmada Caarigaabo 174 baan u qoondeynay taasoo lacag ahaan noqonaysa $78,490 degmada Caarigaabo leh waxaa laga rabaa qorshe hawleedkeedii ay biyadaamis dadka ugu sameyn lahayd inay soo qorato intaas oo loor bay noqonayaan loor walbana qiimihiisu waa nooca sida halaygaga warhayo markaas lacagtana la siinayaa ceel afweyn 100% bay leedahay lacag ahaana dhan $77,770 taasoo iyadana sidaasi la mid ah laga doonayo qorshe hawleedkeedii dhawaaq ahaan aanu ku gaarsiinayno xilligaana lacagta ku wareejin doono meel madala insha allahu gar adag 22,000 bay leedahay lacag ahaana dhan $37,740 iyadana sidaasi la mid ah waa laga rabaa qorshe hawleedkeedii degmooyinkana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan iyo isku xirka heer gobol ee aan ku wada shaqeyno waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Caarigaabo.